sida dad badan la socdaan waxa hakad ku jirta amaba istaagtay gabi ahaanba waa waanti laga dhaxwaday madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo 8 bilood ka hor waqti uu ka dhamaaday sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa injineer maxamed xuseen rooble kuwaas oo khilaafka u dhaxeeya oo cirkiisku shareere galmudug oo qayb ka ah dhinacyada waanta ka wadaahay waxay xal shaacisay in ay gacan ka taagto oo xal ka weysay waanta ay waday hadaba sax ma ahayd in la gurgurtamo madaxweyne farmaajo maxaa xiga oo ay tahay ra'iisul rooble inuu hadda qaado kadib waanta markay fashilantay gariiqaan sare dr muqtar nuur abukar oo sidoo kale soo noqday ku xigeenka xiriiraha guud ee qaranka ayaan weydiiyay su'aal arintaas ku saabsan waa ku salaamayaa adiga iyo bulshadana dhageysanaya meel walba ay joogaan runtii waxa weeyaan waxa aan ka hadleyno waa dastuur iyo wax ku qoran dastuurka ku qoran yahay iyo qaanuunka waxa uu dhigayo qodobka haddaad fiiris dastuurkeena 103 waxaa lagu leeyahay xukuumadda xilgaarsiinta iyadaa duwadeyso awoodda iskale wareejinta xilmagacaabista xilka qaadista doorashooyinka gaarsiinaysa ilaa xukuumad kale ka imaaneyso haddaad fiiriso qodobka 91 ee dastuurkeena wuxuu ku leeyahay madaxweynaha mudduxuleedkiisu waa 4 sano oo keliya aniga waxaan la yaabanaa wadahadalkan maxaa lagu hadlaa wa af magaalo waxaa la yiri warqaduu ku yaallaa qaanuunkeeni dastuurku waxa uu yaal waa inuu ugu dhaqmaa wadahadal haddii la yimaado micneheedu waxaa waaye waxba kugu qabsanayaa maxaa keenay hadal in la wadahadalmaba ahaynbo wax wadahadal la dhaho ma jiro qaanuunka dastuurkiya qof walba fasiri awooddiisi waxa uu leeyahay laakiin haddaan la wadahadlin dadku waxay qabaan inay dhibaato imaan karto oo wadahadalku u dhow yahay in la soo calool furo wax la isku sheego maadaama madaxweynuhu hadda villa soomaali uu la joogo ra'iisul wasaarihiina ay hool badan sugeyso wadahadalka sideedu ku qabso ku qadimeedu way qof haddaad mar wada hadashaan wax ka tag ayaa imaanayso waxaa la iloobayaa wax dastuurka qoran qaanuunku waxa uu qoran madaxweynaha mudduxuleedkiisa 4 sano oo keliya eed february 7-deeda ugu ekeed ilaa iyo madaxweyne kale ka imaana xushmadu waxeed inuu ku simo ku wareejiya hantidii oo loo dhiibay iyo waxa uu soo qabtay iyo waxa oo xafiyay uu yaalo inuu markhaati ka ahdo ku wareejiyay sida asaga xasan sheekh ugu soo wareejiyay oo kale laakiin madaxweynihii xafiiskii oo fadhiya maha awood dastuuri uu leeyahay awood dastuuri 4 sano oo keliya uu siiyey awoodda dastuuriga hadda waxaa iska leh xukuumadda ra'iisul wasaaraha hogaaminayo xukuumadda fulinta iyada iska leh ayaa hawsheeda jirtaa baarlamaanka mudduxuleedkiisu wuu dhammaaday madaxweynaha mudduxuleedkiisa wuu dhammaaday xukuumadda ayaa 103 wuxuu leeyahay iyadaa xilgaarsiinta iska leh iyadaa doorashooyinka xilki qaadista awaamiirta howlaha dooli oo deeliga oo dhaqdhaqaaqa soconaya oo dulmaameedka xukuumaddaana wadayso wax loo wada hadlayaan garan waaye aniga waaya hadda waa la wada hadlay waana lagu heshiin waaye maxaa weeye tallaabada xigta haddii labadii dhinac ay wada hadleen waqti la geliyey heshiisna imaan waayey maxaa weeye tallaabada xigta heshiis inuu yimaado in la wada hadlo total marka hore maba ahaynba doorashooyinku way socdaan hirshabeelle waa aragtay saqaafka wuxuu socday somaliland waa doorashadoodii waa tii la muddeeyay 4-laad ka dhaceyso tii banaadir way socotaa maamul goboleedyadu waa tee soo hadleyna dheen anaga waxaa la shaqaynaynaa xukuumadda ra'iisul wasaare u hogaamiya dhammaantooda maanta waad aragtay wadahadal ka soo baxay aniga waxaan la yaabanahay wadahadalkan iyo madaxweyne iyo asaa wax isqabsadeen iyo madaxweynaha waqtigiisa wuu dhammaaday dee wuxuu sugayaa keliya in nin kale xil kale ku sii wareejiya laakiin hay-adna ma sugid anaan soo magacaabanayo wasiirka amniga la ii daayo maxaa keenay gorgorton maxaa keenay in laga hadlo wax laga hadlo meesha maba yaallo waxa yaallo wax dastuurka uu ku qoran yahay qaanuunka uu ku qoran yahay qaanuunka haddii la xushmadaynaynin haddii ay noqoto weli istil maskixiyan uu ka dhaadhacsan yahay inuu weli madaxweynuhu u yahay dee dastuurka hala tuuro hadho okay aniga madaxweyne anaa waddanka weli sii ah aniga weli xili mudduxuleedkayga ma dhammaanin anaa waddanka hogaamiyo xataa hadduu mudduxuleedkiisa shaqayn lahaa asaga wuxuu yahay oo keliya 3 gole golaha fulinta golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka wixii kasoo dhammaado in loo keeno dastuurku wuxuu dhigayaa awoodda madaxweynaha waa qodobka 9-aad 17 qodob uu leeyahay meelna qaanuunka ma siinayo oo asagina wax magacaabo mise xil ka qaado waxaan u arkaa foodo waxaan u arkaa in dalka dib loo celinayo dagaal iyo horse mugdi hadda horle in la gelsho haddii waxaan raba aniga aan keeni waay dagaal aan furayaa way ujeedka wax loo jawaabo waa maadsanta marka sax iyo qalad buu waxay ahaato kolley hadda waa doodii way dhammaatay labadii dhinac way sortageen waa in heshiin waayeen weliba 2 jeer meesha markii la joogo maxaa weeye waxa xiga oo ay tahay inuu sameeyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya
ra'iisul wasaaraha waxa xiga wax uma joojinay uu soconay hol maalmoodkiisa dastuurka uu CEO uu furay ayuu qabanaya doorashooyinka uu qabanaya hol maalmoodkiisa wadanaya taliyashiisa magacaabaya wasiiradiisa isku shaandheenaya wixii uu kala hagaya howlihii loo idmaday dastuurka uu idmaday dastuurka lagu wada heshiiyay ayaa siinay 103 ayaa waxa lay xukuumadda xilgaarsiinta waajibaadkeedu wuxuu u yahay inay xil ka qaado xil magacaawdo nolol maalmeedka ay wado doorashooyinka ay gaarsiisay xukuumadda laga gaarsiinayo madaxweynaha meel uu qaanuun ku siinayo maba jirbo alla nin aan sharciyan ku fadhinin iyo nin sharci ku fadhiyo haddii la yiraahdo hadal wada hadlo maxaa ka dhalanaya su'aasha meesha taalo adigu gurigaada laga haysto oo nin mooryaan ka haysto kugu fadhiyo gurigaada ka soo baxabaa ma walaac isii weeye waxaan ku guuraysii waxaan ku baxaysii waxaa dowladnimadani waa la iloobay wuxuu madaxweynaha u horseedaya waa mugdi horley baalkiisi inuu geliyo waddankaana ma shaqeynaya arrinta uu wado marka madaxweynaha isagu halkaas uu taagan yahay oo aad leedahay adigii dad badan oo kala qaanuunka yaqaanaba ay qabaan inay sharci darata hadii doorashadii loo dhaqaaqo oo isku shaandheen wasiiro iyo xilqaaysta leeyahay ciidan la sameeyo maxaa ka imaan kara dhinaciisa maadaama aad leedahay waa diiday in xeerarkii iyo qaanuunkii waddanka u yeelin lagu dhaqo iman karo su'aasha meesha taal waxa ay tahay muxuu sameyn karaa wax uu sameyn karo ciidamadan oo asaga uu isleeyahay ciidam waxa isdada duufaan iyo qoloyin dan xogay uu ku dagaalamayo wadanka waxa weey waxa uu maskixiin ka dhaadacsan waxa su'aana shaqeynayn wey asaga meel xun ku dambeeyay hadduu fikirkaasi maskixiin u taa aaminsan yahay waxaasna wax shaqeynay ma Soomaali way ka gudubtay hadda jid fiican la saarsan yahay jid fiican loo socdaa jidkaas inuu qayb ka ahaado ayaa wanaagsan qayb ka ahaado legacy uu ka tago taariikh uu ka tago laakiin hadduu baal mugdi madow furo daasay hooyo aab leedahay uma maleynayo wadanka xataa saacad in la dagaalamay hal saac aan ku dhahay xataa inuu soconayo wax uu asaga dhan waa wulay meel xun uu ku dambeynaya sababtoo ah wuxuu hor istaagay gabar muwaadanad ah xuquuqdeedii ayuu yiri lama baarayo maxkamadda lama aadayo maana ninkii oo dambiga lagu soo sheegay waa sii dalacsiiyey intaasaaba kuu cadbon waxa meesha uu ka socda arag bal intuu xil dad uu hor istaagay taasaaba dambi weyn kugu filanba wuxuu hore usoo sameeyey iskaba tagba tan hadda taagan ikraam hawsheedii hor taagan yahay taasaaba dambi ahba hay-adda nabad sugidda lagama soo faragelinayo lagama taabanay awooduu ku leeyahay dastuurkee siinayo qodobkee siinayo dastuurku waa karaa fiire qodobka 9-aad awoodda madaxweynaha meelabama siinayo markas waxaa lagu leeyahay golaha fulinta golaha sharci dejinta golaha garsoorka mar walba saddexdan golaha laga hadlayaa waxay soo magacaabaan inuu markhaati ka ahaado laakiin tan waxaan u arkaa foodo foodona uma malaynaya inuu meel xun ay ku dhammaanaysaan shillah